Shiikhuna Fadil, su'aasha koowaad waxay ka timid gabar walaalaha qolka ku xiran. Awalan way ku salaamaysaa, salaam ka bacdi waxay leedahay, waxaan ahay gabar zawjada oo la qabo, in hadda muddo ayaan isqabna anigi iyo xaajigeyga. Marka waxay leedahay walaashan, Shiikhuna, awal marka aan guursanayay waxaan ahaa gabar yacni responsibility leh oo yacni mas'uul ahayd oo waxeeda iyo yacni u gacan yacni kaligeed samaysanayse. Hadda markii la guursaday, maasha allah waxay tiri odaygeyga xagga dhaqaalaha aad buu ugu fiican yahay, laakiin dhibaatada i haysata waxay tiri guriga unbaan jooga, ma rabo inaan aniga wax qabsado. Adeega hata haddaan rabo inaan soo adeegto, isaga ayaa raba inuu soo adeego. Aniga wuxuu leeyahay guriga iska fadhi, iskuul baan dhigan jiray bay tiri. Iskuulkiina waxaan uga haray, hadda waxaan yeeshay owlaad. Marka waxay tiri iskuulkii baan damcay inaan ku noqdo, wuu ii diiday. Qaraabadeydana markaan rabo inaan u tago wuu xanaaqaa. Haddaan ku dhaho qaraabadaan u tagaya ama waan baxayaa inaan banaanka xoogaa soo socdo neefta soo qaatona, wuu ii diidaa bay leedahay. Marka waxay leedahay waan isku buuqay guurka inuu sidan ahaa, iyo inaan aniga wax iga qaldan yahay iyo inuu isaga wax ka qaldan yahay ayaan kala garan laahay. Hadda waxay iga taagan tahay inaan ninkan walaalkay inaan la goynin, aan meeshaan aan sheekadayna ku dhamaysanay leeda walaasha. Marka waxay leeda Sheekhuna Faadil ii soo ducay, maxaa igula talin lahayd arrinta i haysato oo pressurekaas badan oo i haysado? Falyatafadal mashkuura wamaajuura Sheekhuna. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد قبضاسي ارتمرك كوبات إلهي كشكري تبارك وتعالى وحاط شيغاتي نعموين آد أفر بضن أو أين هيسنين gabdho fara badan oo muslimaad ood isla joogtaan ama aad kala maqan tihiin. Waxaad sheegtay ninkaagu inuu kuu gacan furan yahay xagga dhaqaalaha. Waxaa kaloo aad sheegtay inuu wax walba uu guriga kugu keeno. Waan u soo noqon doonaa sheegashadaada, laakiin marka koowaad arrimahaasi waxaan ku dhihi lahaa waa nicmo eh. Horta ha iska sheeg sheegin oo mar dambe yaan lagaa maqlin. Ilaahay ugu shukri tabaaraka wa tacaala, caabud rabbulcizati tabaaraka wa tacaala. Adiga oo maanta waddan gaala jooga oo raggii mid taraag saaran iyo mid qaad cunaya iyo mid kayri mas-uulabay in badan oo kamida ay u kala baxeen, inuu ninkaagii kuu soo adeegaya 24 saac oo dhaqaalena uu gurigaagii kugu keenayo, horta waa wax ilaahay loogu shukriye. Rabbulciza oogu sujuudo, rabbulciza oogu xamdi nicamka inuu kuu ziyaadiyo. Wa in tacudduu nicmat allaahi laa tuxsuuha. Taasi horta intaasaan marka koobaad leeyahay. Tan aad tiri noloshii baan isku buuqayna, malaha dee nolosha buuqeedu waa un cibaado xumo. Haddii aad cibaadada badsato oo subxaanallahi kelimadii hadda aan ka hormarinay cajiibka lahayd ee isbarbar dhigaysay qoyska wanaagsan iyo qoyska kale, intaad dhegaysato kelimada si fiican mar labaad ku soo ceshato inaad in fara badan aad ilaahay caabuddo tabaaraka wa tacaala, cibaadadana aad badsato, waxba buuq arki maysid, caruurtaadaba kugu filan, ninkaadii oo ku jecelna wuu kuu soo noqon asagoo kuu soo adeegay. Ninka waxaan dhihi lahaa rag badan baad ka fiican tahay, allaha kuu ziyaadiya jazaaka allahu khayran, inaad haweenayda aad ka haqabtirtay adeeg iyo dhaqaale intaba. Laakiin qofku waa bini aadam, shimbir ma aha, waa qof dhan oo bini aadam oo dad baa dhalay ama la dhashay.
وقف البدر بن آدم وإنو دق دقاق أيو تعليا هاي أما أبهي حتى عافي ما الأهان أيضا ودمضا وليبا لتشوغر أي خطر يهين هذه الجواب تريد مقريس أما المغلي دون تبا وحان كونتر لها بإذن الله تبارك وتعالى قبضها سي عدد تبضا كدا وقبض إهل كيدية قرابة بيضا wixii aan gurigaaga markaa ka fasahaadinaynin adiga ayadana caafimaad bay u noqon qaraabo xiriirina way u noqon barakada ka imaanaysana gurigaaga iyo caruurtaaday ku soo noqon berri waa la kala dhiman doona karaayo adiguba ma taqaanin intaa noolaan doonta e gabadhu ehelkaaga adiga iyo ehelkeedaba inay barato oy isbartaan oy u tagto oy iskaga soo nafisto marka adigu shaqada ku maqan tahay masalan waa tusaale eh iyo mararka qaarkood oo munaasabada dee walaalo waa wax wanaagsane wadamadan khatar bay ku jiraane ee dadku ay ku jiraane gabadha intaa ka furfur biidnillaahi tabaaraka wa tacaala gabadhana waxaan leeyahay ninkaaga sidaad arrinkan oga dhaadhicin lahayd xikmadaad isticmaali lahayd iyo caqligii arrintaasi aada wax oga wada fardaamin lahayd ninkaagana u haysan lahayd gurigaagana uusan kaaga dumin adiguna cudurkan iyo buufiskan aada sheegaysa oga bixi lahayd qaraabi iyo qoysna aada u soo booqan lahayd caqliga iyo xikmaddaana adigaa lagaa dooni biidnillaahi tabaaraka wa tacaala waxaanse ku khatimayaa gabadhay ha degdegin waxaan sameeyo ma garanhayo oo inaan wixii kala tuuraanba ku fikirayaadan waxaad moodaa waswasa shaytaaniya ku jirtee nicmadii alla ku siiyee badnayd dib oogu noqo ilaahayna tabaaraka wa tacaala in badan caabud zawjkaagana soo dhaweey biidnillaahi tabaaraka wa tacaala caqli iyo xikmadna ku darso caruurtaada iyo reerkaagana ilaasho nicmadana kor ha u sheesheegine in badan baa caawa su-aasha markay dhegayseen laga yaaba inay dhahaan gabadha maxaa kasi ah waxa ay wadaadka weydiinaysaa waaba nicmo nicmo lagu daray iyo koosaar iyo malabe ma iska dhuuqdo marka nicmadaada dhuuqo allana caabud tabaaraka wa tacaala ninkaagana si wanaagsan oo xikmad leh oga dhaadhici arrimaha aad tabanayso wallahu aclam.